حلاله نفسي جوا مراجي نفسي يروح وكسي عليه كودي وفري هي مرلبت كسي عليه هالكي وا كودي نادين الكا وين هذا الكا وا فاهم ملكي وا هالكي وا بروغ يحاول دبلو كلا ترى واحد عادي ربيرو إن أنت هسي إن كا مدة توان سنة كدو أي أصحاب هاي إن كاني لعقو درا فاميليو لعقو درا تدكو لعقو درا إن أنت وين بابا لعقها بركة ديرتا شو نكرو إن حاسي عرور صوي يا شي أي أبط هاي لكن إن أنت تري توركو هايسا معها إن كي إن أنت شي كدو دي ويسبدش إن أنت نا إن كم حاسترا الله يره يوني كرمتك كورستا إن كنا حسيرني أو تو كان بعدين لما يصير وتن قربنا عسنا وتشوكتا مريك أنا رجع ما مارمه حد ما تيجي ترى إن إن شاعر كلا يرد جوهر تهدف كلا قالوا إن نرش قيوب كتاع واحد شرا واحد كسوقيني إن الله ما نحلط أو عاد قف كورستو أو أن نلول سميسا مركز تبي كسوقي ساعة أو إلى هيك هو قدري بدي إلى هيك هو قدري به لكن وقتي كان واحد برشينا سميسي إن الله الهدف إنا ديالتها واحد كسوقي ما هو ما نقول به كعوان لكن بريت على ذي واحد برتاي أشقي أو نلش على ذولا بريني وذي اللي قرتها قف كلاكو بصباحي تدكيه راح تا أتكم مشكوشي أو أتقوان كخالاتي مركا madaxday go wax loo baahan yahay nolosha la dhisa rabiira waniga sheekadeedan waxay ku saleysan tahay guurka danaysiga ajay guurka danaysiga waxa jira dad iyo fara badan oo kogoranaya nolosha waa interest meesha ka saaray shaygi doonista iyo jacaylka iyo rabitaanka kogoranaya halkaan noo yarday waana sida Soomaalida inuu badan tahay oo inta badan guurka interestiga waa inuu fara badan aan dadku siyaabo kala duwan bay guurka interestiga u raadiyaan imika waxay nagu badan sideedaba dadka qurbaha jooga in interest laga dhex raadiyo dadku inta badan waa wada qalbi ka dhow Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin inay wadan kala tagaan oo ay siday ku bixi karaan ba ku baxaan qof maanta diidaya ma jiro inuu wadan ka baxo waagii hore hablahaas ay sameen jiray oo jeclaa ragga qurbaha jooga waa mahantaha ku raacana ma wada kaynu ka saaraha ku raacane laakiin danguursan jiray taabadalkeeda ay markay nabada danguursade taabadalkeeda isbeddel baa dhacay oo labadii dhanba markii hore hal dhanba ahayde imka labada dhanba way furmeen shirkadan waxa weeyaan waxa jiray wiil iyo gabadh rabir oo asxaabaha dadka asxaabtiina aragtay mooyaane wax walba way suquuraan haday tahay fursadaha ay suquuraan haday tahay fikirada ay suquuraan haday tahay maalkay suquuraan inigu wuxuu joogay wadanka Hindiya ayuu wax ka baran jiray inantuna waxay joogtay wadanka Mareykanka oo ay ahayd markaa inanka shaqaysata deetara waxaa dhacday rabiirow inantaasi inanka muddo 10 sano ku dhow ayaa asxaab ahaay inantaasi inanka muddo badan ayay garab taagnayd oo hadii ay waxbarashadiisa tahay hadii ay noloshiisa kala tahay hadii wax kale ku soo baxay tahay hadii ay afkaar tahay si kasta ayuu garab taagnay ay la garab taagnayd inantaas inanka inankii baa jaamacadii dhameeyay oo inanku inantan walaashii ayaa uu yaqaan rabiro inantan walaashii ayuu yaqaanaa iyada laftarkeedu إن أنا يا أصحابيهم والعالتينهم أقول لكن أي نرش قلب تاجن تهاي أو إلا ذي قفهم وحكي شوي بارك تاينكي حلي أنا هذا الكوب دالين إن واجي دم بي إنك تعم عدي ودم يجي إنك هي إن أنت شو كدودي ويسبدش إن أنت نا إنك ما حسترا الله يره يوني كرمتك كورس تاع إنك هنا حسيرني أو تو تعم عدي أنا لما يصير وتن قربنا عسنا وتشوك تاع مريك أنا رجع ما مارمي حد ما تيجي ترى يا إن أنت بعدك ودوي and تباركين كشيت تي لو وقف وقلت لو بقشيت ده كلا لي أكيد نسكو غدا أيه نقدا and
sheeko haasaa ugu waa halkii ka bilaabantay haasaa waa halkii ka bilaabmay waa la sheekaystay waa la muddo way socotay sheekada guur bay noqon gaadhay halkii bii ninkii yeynantii isku guursaday intayna kan waa jeceshaa ma ka hesh waa qof ay wax badan gashatay waa qof ay dhaqankiisa dabeecadiisa walaaltinimadiisa wanaagiisa ay ka heshay deetana waxaa dhacday rabirow oo kuusoo sheeka dhaafe inankan iyo inantan meel bay faamili ka yihiin marka laga imaada inay dad asxaab walaaltinimo ay yihiin waa dad faamiliyo imaadeera weeyaan dabeetana waxaa dhacday inanta inankii waxay go-aansatay muddadii markay halkii ka degtay inaan marka kan kaxayso ay geyso de deegaanka ay ku nooshahay ay waddankaba ka kaxayso lyn bay markaa u furtay waxay keentay waddanka etoobiya markaasay lyn uga furtay inankii asxaabtiisii hindiya soo macasalaamiyo etoobiya usoo wareegay rabiirow etoobiya inankii markuu usoo wareegay ee inantina waddankii maraykanka ku laabatay markaa ay dacwadii halkay ka wado ayaa inankii waxaa la yidhaha rag damba iyo dacaritoona kama dhamaatay halkii uu sheeko ka bilaabay oo haasaawo ka bilaabay oo gabadhku guursaday gabadhii markaa waa qariyay gabadhii kalena waxayse leedahay ninkii adigu meel ku jooga waa intuu u sheegaya kulli afka waa intuu uga sheegaya adaa boqoranaya adaa mudan waa intuu ku odhanayo dabeetana rabiirow waxaa dhacday muddo sanada ah ayay inankii arrintii la fogaatay ku adkaatay dabeetana markay la fogaatay ku adkaatay bay inantii inankii ayay kaxays markay kaxaysa waddankii maraykanka ayay geys halkii muddo jooga dhowr sanaa muddo hadduu joogay inankii waxaa lasoo xiriiray markaa inankani lacaguu diraa faamiliyu lacagu diraa dadku lacagu diraa inantaan baaba lacagaha barhka dirta show ninkano in xaasiyo caruur soo yeeshay ayaaba tahay laakiin inanta tani tuwar ku haysa ma aha waxay tahay gabadha markay ninka markay etoobiya joogta inaa gabadhana biilinaysa oo dimaca reerkiisi ku biilinaysa imakana ay sidii rabirow dee ku kaxaysay ninki mahadlo oo ma yidhaahdo nabdee dad iyo dunyo way naga maqan yihin waa waamuse iyadana waxuma uga waadhowha muddaa la wada noolaa rabirow la joogay oo ninkii sharci buu qaatay sharcigii markuu qaatay baa soo boorki weynaabo inantii ku yidhi naa waxuma ku sheegaa horta isbedel bay ku aragtay ninanku waa isbedelaa moraal xumo weji xumo ka dayrin faquuqid iyo sida dhibaata waxyaabo fara badan ayuu inantii inankii dhexdooda yimi inantii marka way niya jabtayo waxay is leedahay talow ninku maxaade dhibaatadan soo korona maxay tahay mar walba waa wareysanaysaa laakiin ninka kane ku wax sheegayabaa waa ku u arka uu nolosheedu inay boorin tahay waa kugu caajisay ku odhanaya deetana inantii wax kale may samaynine waxay ku tiri niyo laba soo gal inaad ujeed lahayd ood ujeedkaaga gaadhay oo taa ka baxayso iyo inaad tahay wiil de dhaqasha iyo reernimo diyaaro adee buuqan iyo waxaan garan maayaanw aan salyaraatoona lahayn iyo meel uu socday meel uka socday rabirow inankii af cad buu inantii usoo jeediyay in uu furin diyaaru yahay kala tag sidii baan igu kala faataxaystee muddo yar inankii hadduu joogay dabcan xanuun buu usoo dhacay marka xanuunkaas xanuun adag buu ahaa dabeetana oo kuusoo sheeka dhaafay rabirow intaanay kala tegin warkii oo cad bulaabta ka saara anigu waxaan leeyahay wuguu reeriya caruur dee adigana ujeedkaasan marka horeba ku guursaday taa laftarkeedana waqtigun baan dee sidii iskaabulanimaha ku dhamaysan inay iska reerayso saasay tahay dee inaad erwaka inantii shuu naxdintahay ka naxday inankii garan kari maayo
أنا كحنون أدرك بقى مدير كبعد كدعاء هذه عقل حاس كدعاء نكي وكذا كروع وشقيس كروع وسعون كروع أدبو لفتوة كلي ودكين يعني كبردي كلي ودك كتشوك تمو أصوصا كحيسا أن حلا هذا نفسي جوا مراجي نفسي يروح وكسي عليه كبردي وفري أي مرلاك كسي عليه halkii wa gabadheena adeenalka wayna adeerka wa family-ki wa halkii wa buuq iyo hawl dub loo gala aan inantii inankii dib u soo celisay oo isku soo noqdeen gurigii ku soo celisay muddo sanada ah ay hadana inanka caafimaadkiisa lala tacaalay mar lug la jaray iyo mar dhaymo lagu wadaba muddo ka bacdi inanka wuxuu noqday qof naafa laakiin hadana dib xoog oo wax qabsan karaya aan waanu fiicnaadayo ilaahay caafimaad ayuu siiyey sidii baanu muddo kula sii noolaa oo dee noloshii ayuu sii socotay dawaaqta sheekadaas baan maanta asxaabta la wadaagayaa dee waxaan leeyahay saamiyey sheekadaas sheeka qisana bay ahaydoo anigu raggaan ka mid ah hadda laakiin kuma taageersani maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban.